waxa aynu gudbaynaa ilaaynu sharaxno xogaha hor dhacna ka bixina asmaada ilaahay subxaanahu wa ta'aala asmaada ilaahay muhiimada ay leedahay waxaynu soo maraynaa adkaarti digrigi la daakir la dikriyay ilaahay la la baray subxaanahu wa ta'aala ayaynu soo maraynay asmaaduna waxay ka mid tahay adkaarta marka ilaahay aad barayso waana akhridaa magacyaashii ku munaasibka ahaa haddaad cadow habaarayso qaar baa ku munaasiba haddaad awlaad weydiisanaysa qaar baa ku munaasiba haddaad naxariis weydiisanaysa qaar baa ku munaasiba haddii aanad garanayninba macnahooda ma soo qaadan kartida kuma baryi karaysa asbaada ilaahay in la barta baan leeyahay barashada ilaahay la baranayo weeye subxaanahu wa tacaala ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa iyo awooddiisa intaba asmaada laga dhex arkaya asmaada leh waxay ka mid tahay waxyaabaha muqawiyaadka ah ee iimaanka xoojiya barashada asmaada ilaahay la barta ama la akhriyo waxay ka mid tahay waa asmaada ku soo aroortay qur-aanka iyo sunnadee waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka xoojiya ilaahay baa wuxuu uhi walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha ilaahay waxa uu leeyahay magacyo aada u wanaag badana ku barya nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac qofka koobaa jannadu galaya waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka ah oo la dhuuxo la dhadhamiyo la dhugto marka la akhriyayo ama la dhagaysanayo asmaada ilaahayna ay aada ugu badan tahay waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah macrifatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam in nebi maxamed la bartay iyo akhlaaqda ilaahay uu siiyey qaaliga waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah atafakkuru fi lkowni fii khalqi asamaawaati waalard inaynu aayadaha caalamka akhrino sidaynu akhriyayna aayadaha qur-aankaba waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah alikhtaaru min dikri illaahi tacaala wa min adducaa xuska ilaahay kala noocnooc aynu soo maraynay iyo ducadu aada loo badiyo waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah macrifatu maxaasil alislaam islaamku wanaagga iyo qiimaha uu leeyahy aad u garato diinta waa inaad garataa sirteeda iyo nuxurkeeda iyo inuu ilaahay basharka ugu talagalay si ay u badbaadiso caqiidadeeduna ay tahay ta caqiido walba ugu wanaagsan uguna rumsan waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid a alijtihaadu fi lixsaani fii cibaadati illaah walixsaanu ilaa khalqi illaah inaad ku samafasho cibaadada ilaahay iyo u samafalka aada khalqiga u samafalayso waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid a addacwatu ila allah wa ilaa diinihi ilaahay diintiisoo dadka loogu yeedho iyo wixii wanaagsana ummadda mucallimi loogu noqdo waxa xun dadka aan la barin waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid a alibticaad can shucabi alkufri waalnifaaqi waalfusuuqi waalcisyaan in gaalnimada munaafiqnimada faasiqnimada macsiyada noocyadooda laga fogaado waxyaabaha iimaanka xoojiya waxaa ka mid a ataqarubu ila allah binawaafil waalfaraa'id bacda alfaraa'id in ilaahay loogu dhowaado sunnayaasha intii aad faralka ku dadaashay kadib waxyaabaha iimaanka xoojinaya waxaa ka mid a mujaalasatu alculamaa asaadiqiin almukhlisiin dadka araggooda ilaahay uu ku xusuusinayo ama aakhiro uu ku xusuusinayo ee culimmada iyo aqoon-yahanka diinta inaad ka ag dhowaato oo dadka abaaliista xambaarsan ay ka orinayso agtooda inaanad ka ag dhowaanin sida loo baranayo asmaada ilaahay waynu arki doonaa asmaada ilaahay muqadamadeedii iyo hordhaceedii baynu wadnaa iyo waxyaaba macluumaad ay tahay horta intaanaan iyaga sharxin in la ogaado asmaaullaahi tacaala tawqiifiya ilaahay magacyaashiisu waa tawqiifi macnaheedu waxa weeye wuxuu ilaahay isku tilmaamuun baa la qaadan karaa ama magaciisa uu isugu sheegay ama rasuulku uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam laakiin magac aynu u bixinayna ama caqliyaad aynu isticmaalaynaa ma jiro waayo
midka ku munaasiba ilaahay isaga yaqaana subxaanahu wa tacaala. saa daraaddeed arkaan bay leedahay asmaaullaahi alxusnaa, arkaanteedu waxa weynaynu magaca rumayno ku sugmay qur-aanka iyo sunnaha ee ilaahay uu isku magacaabay nama nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. daatada ilaahay uu tusinayo sida loo rumaynayo magaca waxyaabaha ka ratibmaya iyo raadkiisana inaynu rumayno. misala waxaynu rumaynaynaa biana allaha raxiim, ilaahay inuu yahay raxiim, duu raxmatin wasicat kula shay, naxariistiisuna ay shay walba ka ballaaratay, wa yarxamu cibaada, addoomihiisana u naxariisto. mabaaxifta iyo qodobada la xidhiidha baabka waxaa ka mid a waxyaabaha ilaahay lagu sifaynayo ayaa kala duwan. ibnu qayim raximahu llahu sida uu sharxayo, mid ka midi waxa weeye maa yarjicu ilaa nafsi daat, daatada ilaahay shay u noqonaya, daatullaahi iyo mawjuud iyo shay waa lagu sheegi karaa laakiin magac ahaan loo qaadan maayo, iyo shay sifada sifaadka ilaahay u noqonaya macnawiga, caliin iyo qadiir iyo samiic oo isaguba uu isku magacaabay subxaana, iyo shay u noqonaya afcaashiisa oo asmaa iyo sifo la xidhiidha xagga ficilkiisa, khaaliq, raasiq, kuwayaalahaasoo kale, iyo shay la xidhiidha ilaahay oo subxaanahu wa tacaala asmaadaasi ay ka nasahayaan wixii aan u qalmin, sida quduus iyo salaam oo kale. marka waa qaybaha asmaadoo dhinacyo badan leh, dhinacaasina waa ka mid oo in la ogaado wey. arrimo kolle qaarkood oo dadka sharaxoodu ku yar adkaanayo weye kuwaan dhaafdhaafaya. asmaada ilaahay buu ku leeyahay dalaalada magacaasi uu tusinayo waa saddex nooc bay noqotaa: dalaalatu lmutaabaqa, dalaalatu tadamun, dalaalatu liltizaam. waa arrimo kolley cilmiga mandiqana aad ay culammadu uga hadlaan. qur-aanka ilaahay waxa uu ku eedeeyey kuwa alilxaad fi lasmaa samaynaya, ina aladiina yulxiduuna fi asmaa'i, asmaada ilaahay kuwa ilxaadka ku samaynaya camalkay sameeyeen baan ku abaalmarin doonaa baa ilaahay u dhexun. marka alilxaad fi lasmaa waa maxay? culimmadu markay sharxayeen waxay leeyihiin waa in magacii ilaahay cid kale lala wadaajiyo u gaarka ahaa, siday nimanka gaaladuba samayn jireen allaata walcuza wa manaata, magacyaashaasay ka soo dheegan jireen ujeeddadoodu siday markaa ahayd magaca ilaahay. mararka qaarxood alilxaad fi lasmaa wuxuu noqon karaa binafsi sifaati illaah wa ihbaati asmaa laa xaqiiqata laha, in magacyada ilaahay la diido dar kale loo bixiyo, taasina ilxaad fi lasmaa ayay noqonaysaa. in macnahooda la bedelo alilxaad fi lasmaa wey, asmaada ilaahay alla waxa uu ku sifeeyey kulluhaa xusna, walilaahi alasmaau alxusnaa, waa magacyo wanaag badan. marka magac wal oo ilaahay uu isu bixiyey ama nebigu ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam ismu uga dhigay, mid waliba wanaaggiisu leeyahay. sidaa daraaddeed baa magaca isaga ah haddii ay dhacdaba inuu noqonayo mid marna ammaan keena marna laga yaabo inaanu ammaan keenin, ilaahay looma bixinayo subxaanahu wa tacaala. waxaa ka mid a waxyaabaha aynu horaysiin lahayn magacyaasha ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiina waa yahay, ismigiina wuu yahay, laakiin arrintaasi way kala duwan tahay. magacyadaa faraha badan ee ilaahay u leeyahay inuu fasiri doono marka loo eego daatada ilaahay, ilaahay kolka loo eego xaggiisa waxa weeye mutaraadifa, waa magacyo mid qur-aan tusinaya. marka laakiin loo eego xagga sifada iyo tilmaanta ay leedahay waa mutabaayina, waa kala nooc. tusaale aan idhaahno alqadiir, alsamiic, albasiir, alxakiim, magacyadaasoo dhammi kolka ilaahay un loo eego subxaanahu wa tacaala dee keligiin bay magac u yihiin, waxay tusinayaanuun ilaahay oo lagu magacaabuun bay tusinayaan. laakiin marka sifo ahaan loo eego waa mutabaayin, waa sifooyin kala duwan oo ilaahay qadiir buu iyo qudruu leeyahy, samci buu leeyahy, basar buu leeyahay,
intaas naxariis buu leeyahay intaas sifo kala duwan buu leeyahay laakiin cidda ay ku magacaabeen waa ilaahay uu kaliya subhana wa taala asbaaba alle wuxuu aad u sharxayaa oo uu leeyahay macno ballaaran bay xambaarsan yihiin kuwa si gaara ku jira faatixada suuratu lfaatixa inta ku jirta allah arabu alraxmaan kuwaasi uu si gaara macnayaal fara badan oo ay xambaarsan yihiin ayaa uu markaa sheekhu si gaara isu dultaagaya asmaau llahi wa sifaatu mukhtasatu bihi waatifaaqu lasmaai laa yuujibu tamaahula almusamayaat asmaada ilaahay isagay u gaartay sifooyinkiisuna isaga ayay u gaariyeen walow magacyaasha ama sifooyinka cid kaloo makhluuqaaba ha la siiyo oo haba dhacdaba makhluuqa in magaca loo bixiyo laakiin asmaadiisa iyo sifooyinkiisu rabbi waa u gooniye cidina lama wadaagayso ilaahay naftiisa waxa uu ku magacaabay xay mid nool allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum addoommihiisana sidoo kale xayigaa waa ku magacaabay oo yukhriju alxaya min almayt ku nool buu ku dhintay ka soo saaraabaa ilaahay wuli iyadoo labadii erayba ay xay yihiin haddana waa laba xayiyo kala duwan oo midina waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ismigiisaasina waa u gaar kanina waa makhluuq walaysa haada alxayu mila haada alxay ka nooli ka nool la mid maaha magiciisuna magiciisa la mid maaha taasu aada ugu dheeraadayo oo aada markaa u sharxayaa dee waa tusaalayaal isku midahu hadduu ilaahay isku magacaabay samiic addoommihiina dee ay yihiin qofkiina lagu sifayn kara samiic dee samiican iyo samiicani way kala duwan yihin samcigan iyo samcigani wana kala duwan yihin waa khaaliq iyo makhluuq meelay iska shabihi karayaanna ma jiro kolka sifaatka la eego sifooyinku qaarkood mar walba kamaal unbay tusiyaan qaarkoodna waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaanay kamaal tusinin marka lasoo ishtiqaaqo meel laga soo qaato markaa sifada mar walba ammaanta tusinaysun baa ilaahay lagu magacaabaya subxaana wa tacaala sida alcaliim alqadiir alxakiim laakiin sifooyinka qaarkoodoo laga yaabo inay marna kamaal tusiso dhammaystir marna dhinaansho ilaahay laguma magacaabo maalan sida alfaacil almuriid alsaanic facaalu limaa yuriid baa ku jirta qur-aankii laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluun sunca allaahi iraadadii oo qur-aankii siyaabo kala duwan ugu soo arooraysa marka muriid iyo saanic iyo faacil lagu magacaabi maayo waayo faacilkii marna wanaag buu samayn karaa marna xumaan muriidkii mar wuxuu dooni karaa wax wanaagsan marna wax xun marka maadaama labadaasba uu aqbali kara magacii ilaahay laguma magacaabo sidaa daraaddeed baa qolyaha qaarkood oo ku magacaabay kuwayaalha aynu sheegnay ilaahay culimo badan oo culamaa ulcaqiida ay qalad ku xukmiyeen man axsaaha dakhala aljanna rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam asmaada cidda koobta jannaduu galaya sidee loo koobaya waa saddex siyood bay leeyihin culimadu ixsaau alfaadiha wa cadadiha asmaada iyaga ah tiradooda inuu qofku xafido oo uu barto xifdu macaaniiha wa madluuliha macnaheeda taa hore waa inuu qaybu dusha ka bartaabe tan kalena waxa weeye macnaheeda iyo waxa ay tusinayso inuu qofku garto wey ta saddexaadna waxa weye inuu ku ducaysto saddexdaa marka had iyo jeer qofkii uu isu geysto wuu koobay asmaadii ilaahay siduu nabigu ku bushaareeyay calayhi salaatu wasalaam asmaada ilaahay lama koobi karo oo lama odhan karo intaa ma dhaafayso waayo intaynu maqalay way ka badantay in la sheegiyo inaan laynoo sheeginba waa leeday sidaa waxaa caddaynaya xadiidka rasuulka ka sugmay sala allahu calayhi wasalam axmed uu warinayo a'imatu takhriijna ay tilmaameen inuu saxiix yahay ducadii waxaanaynu ku soo marnay kitaabkii adkaarta nebigu waxa uhi as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak ilaahay waxa aan kugu baryayaa magac kastoo naftaada aad ku magacowday aw callamtahu axadan min khalqik ama aad bartay mid ka mida khalqigaaga aw anzaltahu fii kitaabik
أما كتابك القرآن كأت كسودة جسي أو استأثرت به في علم الغيب عندك أما أذوب عيد أنا تجارسينني علم الغيب كأت كلها باي أنت بوان كوبري يا مولى بقول عليه الصلاة والسلام مرك قارن لين سو جارسينين إن يشرام بهالك كم وضي نبي يقول أوحي كدو عيسنا إلا أذكرتي كم إذا إلا أحسي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك مركا وحياة بضنا إلى هاي وسكو أما نيبان ونوشيقين أما صفوين كي يهسي أسماء ديسا قول كالراجي حينا واكاوي سيدا دراد ديد أيا علماء أفر قيبات بأو قيب سمين مركا الله يقال لنا أسماء إلهي قيب وحلينا معتمدين قيب كلنا وحلينا مقتصرين قيب كلنا ومتوسعين قيبنا ومتوسطين معتمدين توحوية كوا عسكري حديث كدريرين إياه أما استبقلين إياه أسماء ذا إلها يستغالي يستغاشن كاه أبي هريرة ووريني إياه الترمذي كتب تصنان كاكسوغان إنتان هرواه صحيح إلها يوحولي يستغالي يستغاشن مقع إن لله 99 اسما من أحساها دخل الجنة قفك استغالي يستغاشن كاه كوا جنة ذو قلي إنتان سوا صحيح لكن الله هو الرحمن الرحيم الملك القدوس إلى هالك على جوا الرشيد الصبور لجعله اسم هذا ملاه كل سنة إنه أرجني رواية الشيء جيسة علماء التخريج مع علماء الحديث هو حي أبطان إير مويان إنه ضعيف طاي وأن لو قادنا إني نو نبي قصيدة أدرارية عليه الصلاة والسلام أو يسق قصيدة يسق ضبط حي لكن ورواضة يا علماء ذي مركز ورينا يا حديث قار كم ذا aya sidaa wax xariibay leey waxa sa jira culimada qaar kood oo riwaayada kor u soo yara qaaday waxay leeyihiin heer darajada xasanka way soo gaari karta waxa kamida imaamu naawi ya ay makale shawkaani laftiis waa yara ayidaya oo qowlkaas u qaadanaya marka qoliyaha si mu'tamidiin baa la yiraahdaa waxay leeyin maadaama ay riwaayadaasi kor u soo kacday taas 99 ka dareerisay ayaynu xadiisaan u qaadanayna mu'tamidiintu waa taasay cuskadeen qaybna muqtasirin baa laydaa ibn xazm ayaa hormuud u ah marka isaguna waxa uu tiriyay al asmaal mudlaqa intii ilahay magacnimo uu isugu sheegay isagu ayaa u qaatay isaga oo marka aan dhameystirin ba tiradii 99 ee ka soo yareeyay oo dhowr iyo 80 sheegay qayb kamida waxa laydaada mutawassiin way ballaariyeen ila asmaadi oo siyaabo kala duwan soo aroortay sidaan xagga dambe insha Allah ku sheegi doono ayay soo arooriyeen markaasay dhowr kun gaarsiiyeen marka qoliyahaana mutawassiin baa leeyna waxa intaanu ka warramayna waxay markaas ahlu sunna un bay noqonayaan qoliyaha mubtadi'ada ma soo qaadanayno ee qalooca u qaatay nusuus ama ilhaadka ku sameeyay qoliyaha kale iyagu leeydaado ee mutawassiinta waxa weeyaan أصبع هذا ويقاتن قيبت هذا مطلقها إلى هاي وسكت المام سبحانه وتعالى أما مجع سوى إنه لا يقول حسين نصوص تكسار أرتي أما النبي جواه كشجع عليه الصلاة والسلام وحكى لأي ساقاتن قارك هذا مشتقات لا يقانه ومثل ويبقى وجه ربك أو كلا وحي كسر قادنا الباقي مركا اسم جي سدي سونو تجنا كميد إننا قارك لا فعل كي أي كسر قادنا يا ayaa iyaguna jiro dhaxdhaxaada waliba sababta ay markaa mutawassidiin ku noqdeen waxa weeye ficil walba kama qaadanayaan ee ki amaantu sinayoon bay ka soo qaadanayaan es sidee in hore u soo sheegay in saanic iyo murid iyo faaal iyo kuwa waxay leey maadaama labadii dhanba tusinayaan amaan iyo laaanteed ma ka qaadanayna ka ishtiqaaq taa waxa markaa kaaga xidmaya qaybaha culimadu ay markaa ku tageen kolka leego asmaadii iyaduna qaybsan asmaadi ilaah وقيب ومفردة قيب نوى مشتقة قيب نوى مضافة قيب نوى مزدوجة انت بوهو قيب سميس وانا لقى هذا قاركود انو كي شارك رو مركا اسم هذا قاركود ومضلق العليم الحكيم القدير سيدو سيدو ومفرد سيدو سيدو سيقتها اغن يسمي قاس ويساقو سيدو مقع واب نصوص تكو صاروري قيب كالنوى مشتقو ميالبا لقى سو قادنا اياد ويبقى وجه ربك مركا الباقي لقى سو قادو فعل كاسا لغا سو اشتقاقي لكن سيدان امو اولين مركا آيات دلائقو الباقي امو اولين اوحو يالا ويبقى قيب كلنا وحا لغو تلماما مضافة واللواء ارايو اسو اضافة بديع السماوات وكلا نور السماوات والأرض
labadaasiba waxay noqonayaan mudaaf weeye oo wuxuu laba erayo isu idaafaysan weeye isagoo sidiisaasaba ismi lagu tilmaamaya. qayb kalena waxaa la yidhaahdaa musdawija, waa lamaanayaal iska horjeeda, alawal alakhir, aldaaru naafic, alqaabid albaasit. mana banaana in mid keliya lagu sifeeyo ilaahay subxaanahu watacaala, oo almaanicuun in la yidhaahdo maya. ee waxa weeye aldaaru annaafic, markaad aldaaru tilaa waa inaad annaafic raacisaa. alqaabid kii hakinaya wax ee cid wax ka joojinaya, albaasid waa in la raaciyaa. waa musdawijo, waa lamaanayaal bay u wada socdaa. marka asmaadii qaybaheeda kala duwan bay sidaa u qaateen, oo kuwaasina waxaa la yidhaa waa mutawasidiin. dhinac kale markaynu ka eegno, culimmadu ijtihaad badan bay sameeyeen asmaada ilaahay wanaagga badan si ay u ururiyaan, maadaama rasuulka aanay ka sugmin sallallahu calayhi wasalam inuu tiriyey asmaadan oo uu yidhi 99-ka la sheegayaa kow laba waa ilaa intaa kamay sugmin oo kamay soo aroorin. laakiin nusuustii baa waxaa ku filqan oo ka buuxo ku jira aayaadka iyo axaadiidtaba asmaadii ilaahay isagu magacaabay ama nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. sidaa daraaddeed baa culimmadu 99-kan uu nebigu sheegay kama midaysna, oo 99-kaasun weeye iskuma raacsana. xataa waxaanay isku raacsanayn 99-ka xadiidka ku soo arooray laftooda iskuma raacsana. riwaayooyinku way kala duduwayn, oo riwaaya magacyaal bay ka saaraysaa, riwaayana qaar bay ku daraysaa. waa riwaayadan daciifka laftigeeda Tirmidhiya taxaysa ku dhigeen. ilaa 18 a'imada ama culimada ka mid a kuwii hore iyo kuwa dambeba ayaa mid waliba uu tiriyey oo dadaal uu ka sameeyey ururinta asmaada ilaahay, waanay ku kala duwan yihiin. oo kan qaar baa kan qaar way ku midaysan yihiin, qaarna waa ku kala hadhan yihiin, qaarba waa loo badan yahay, qaarkoodun baa sheegay. ilaa 18 ayaa culimmada ka midaba markaa ururiyey. waxyaabaha kala duwayna waxaa ka mid ah 99 baa horta ay ku dadaalayaan, maadaama inta fadliga uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu 99 noqday, waxay isku dayeen inay 99 intooda badani ku soo ururiyaan. marka way ku kala duwanaanayaan. waxa kaloo ay in badanoo ka midi isku dayaan inay ka soo qaataan asmaada qur'aanka uun, oo qaar badanoo axaadiista ku sugan qaybo ka mid a culimmada way ka tegeen. waxyaabaha inay kala duwanaadaan ururintaa culimmadu asmaada ay ururinayaan keenaya waxaa ka mid a istiqraaga, oo dee dadkii way kala dadaal badan yihiin oo aqoonta cilmiga xadiidka loo leeyahay ayay ku kala duwan yihiin, oo qofka aqoon dheer u leh asmaa badan buu soo ururinayaa, ka kalena waa laga yaabaa inuu ka gaabsado. asmaadan iminka aynu soo sheegaynay qaarkood ta mufradkee keligee taagan unbay qaateen, qaarkoodna mushtaqa iyo mudaafkaba way ku dareen, dee markaa way kala badanayaan, tiradoodii way kala badanaysa. sidaa daraaddeed baa a'imadaasi marka tiradooda la eego ilaa 18 ayay noqonayaan. halkan iminka kitaabkan yar ee uu leeyahay sharxu asmaa illaahi alxusnaa fii dawi alkitaabi wasunna, ninka alifay laftiisu ururintiisana waa mid gaara weeye, saciid ibnu cali alqaxtaani waa mid gaara. markaad xagga dambe eegtana, laba sheekhoo kale asmaadii ay ururiyeen ayuu isaguna soo qaadayaa, naasira sacdiga iyo sheekha kasii dambeeya, oo iyaguna meelo ku kala duwan. marka waa laga yaabaa dee inuu dheeraado haddii aynu tirinno 18-kaa a'imada ka mid a ee ragga aynu sheegayna ibnu xazam iyo ibnulqayim iyo cuthaymiin iyo ay ka mid yihiin raggii hore iyo ragga dambeba, mid waliba 99-kan inuu ururiyo ayuu isku dayay. marka waxaynu qaadan doonaa bal sheekhu kuwanu inoo ururiyey ayaynu qaadan doonaa, iyada oo aad dareemi karay aanad la yaabaynin haddii aad aragta meelaha qaarkood inay ku kala duwan yihiin, oo halkan qaar ku jiraa meelo kale aanay ku jirin. haddaad taa aragta ha la yaabin, waayo xikmadda iyo sirta ku jirtaa waxay tahay waa ijtihaad la ururiyey oo nusuusta laga ururiyey, maadaamaanu nebigu iyagoo sidaa 99-ku isugu daba taxan
aanu akhriyin oo markaa aanay ka sugmin. Marka aynu sharaxooda u soo noqonno, marka aynu asmaada sheegno sida faraha badan, waxaynu soo qaadan doonaa daliilka inuu ismigaasi jiro sheegaya oo ku soo arooray qur-aanka iyo xadiidka sugan ee saxiixa ah. ibnu taymiya raximahullah tacriif buu ka bixinayaa asmaadan. waxa uu leeyahay asmaadu waxa weeye maa sama allaahu nafsahu aw sama rasuulu sal allahu calayhi wasalam wa duciya bihi wa dalla cala almadxi waathanaa. asmaadani waxa weeyaan ka ilaahay uu isku magacaabay ama nebigu ku magacaabay ee kitaabka iyo sunnaha ku sugan, isla markaana ilaahay lagu baryayo, tusinayana ammaan erey ismigaasi naftiisa tusinaya. saddexdaa shardi baa loo xidhay: waa inuu ammaanna tusinayo, waxyigana ku soo arooray, laguna baryayo. isagoo fasiranaya markaa aayadda walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, ilaahay wuxuu leeyahay asmaa, markuu yeelanayo ismigaas waa inuu waxyiga ku sugmay ee aanu layskaga magacaabinu ama caqliyadaanu ku imaninu. midka labaad waa in lagu baraya dee fadcuuhu bihaabu ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ku baraya. midda saddexaad ee laga faa'iidaystay waa inuu ismigaasi la fahaantiisa ammaan tusinayaa, dee alxusnaa buu ilaahay ku sifeeyey, waa magacyaal wanaag badan. aynu usoo noqonno markaa intaa haddayn hordhaca kaga soo gudubno. ma ku dhibanay fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hortaagan tahay? macmiil si aad taasi u xalliso adeega aqoonmaal, waxaad ka helaysaa barnaamijka ereyga maanta Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. ereyga maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.